assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dowadayaasha qiimaha badan kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha sheekooyinka ugu dambeeyey sbortska iyoaad saaki ku maqli doontaan xanta kama marna hadalhaynta sportska uu waaweyn fadna dadka cusub janalka noo sabiskaraabgare legshiere comenty kama marna waad ku mahadsan tihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan haddii aynu ka hormarno wararka ugu dambeeya dhanka sbortska kooxda manchester united ayaana sacdii ugu dambeysay ku dhabaaqday sir jim riflicg barnaamijkeena kii ka horeye ayaan ku sheegnay in ninkaani uu la wareegay majister keliya xaqiijinta ayaa dhineed habeenkii xal ahaana xidiganninkaani waala xaqiijiyo maalqabeenka sirj hadda sirjim ayaa diyaar u ah marka inuu isbedel weyn u ku sameeyo kooxda kubada cagtamcstd kadib markii ugu dambeynta haldhibicadex bilyan qoyska galr famluu kuwareejiyey wuxuuna sheegayaa in ninka gudoomiyaha ska rli ayaana ku faani doona adid uu la wareegay todobaatanio koo jirkaani in si asxaabtiis ay la wareegeen waxay bilaabi doonaan ama ay qeybaha howl qeybaha sbortska ayaa qeybta manchester united ay kala wareegeen wuxuuna ballanqaada in saddex boqol oo milyan oo yuraa kooxda oo manchester united uu ku geli doono dhanka suuqa kaliibsiga hadalkiisa wuxuu ku dhaleeceeyey laakiin heshiishya suuqa kaliibsiga manchester united ee hore ay u sameeyeen aad buuna ugu dhaleeceeyey laakiin wuxuu ballanqaaday in lacaga fara badan in manchester united uu ku maalgeli doono si kooxda awooddeeda saro ugu qaadmato intaan kooxda laga ciirinin sida la sheegayo ilaa iyo todoba xidig in macster nited laga saari doono ama laga ciirin doono kooxda kubadda cagta mcsterited sir jeebna wuxuu doonayaa in kooxda kubadacagta macstertd oo sixiyo waaweyn uu sameeyo si kooxda awoodeeda sara loogu qaado wuxuuna doonciyaartyarabadanmster inuu ka saaro kuwo kleayuna doonahadda shabakadasan waxay leedahay mcsteritdnika haddala waremaalqabeenniinuoona galweyn inuu sameeyo wuxuuna doonaya inuu la soo wareego victor osomhen xidiga vrenk dion david degae oo mar kale dib lagu soo celin karo iyo sergic ganabri io conkel nago shantan ciyaartooy ay hadda bartilmaameed u ah manchester united inay xidigahani suuqgal ay ku sameyn doonaan haddii ayna qowiys janaryna xagaaga dambe in manchester united ay la soo wareegi doonaan laakiin waa in todoba ciyaartooy manchester united laga fasaxaa oo xitaa xitaa kasoo muuqday runo fernandes xitaa meeshaan ماركر من جسر يونايتد وحي سميت دونتاح حقائق من كاميرك كوحدة من جسر يوناطي إقعدتو قشي اسلام ماركي بوحة بلا دقائق من جسر يوناتي سوق قال إن عيرتونا meesha laga fasixi doono waan arki doonaa ninkaani waxqabadkiisa machister united hadda machister united waxay taagan tahay boos aad u leedito markii loo eegay daily mail edison ayayna kasoo xiganay dhankaal macalinka koxda kubadda cagtay chelsea morochio bocetino ayaa ku adkaysanaha in kooxda kubadda cagtay jelsea nafsad ahaantooda in iyaga ay is eedeeyaan micnaha ciyaartoodii aniga waa inaan nafteena aan eedeyna ayuuna leeyahay sigoo si xun uu sheegay ama kooxdiisa in ay lumisay fursadooyin muhiim oo aad waaweyn ay kooxda ku guuleysan lahayd laakiin fursadihii ay lumiyeen darteeda ayaana guuldarmalintkooxda kubadacagt e kasoo gaartay kooxdamarrstnwagnaftiedeaika bedelna fursadaan asaarnn waa inagool u bedelnaa markheegintaa marayso ayaan sttskaniah laga qaaday kooxdaubadacatinthay kooxda ugu lumiska badan fursadaha waaweyn xilciyaareedknirm kadib markguuldaroay kasoo gaartayooxd wayna ogeen rahim starlin fursad kaalino lumiye jonson ayaa ka mid ahaa marka chelsea hadda waxaa laleeyahay waa kooxda ugu fursadaha lumiska badan markii loo eega horyaalka premier leagua xil ciyaareedkani waxaa laleeyahay jaaniska ee heleen waa konton iyo toddoba jaanis soddon iyo lix ka mid ah jaanise waaweyn ayeyn ahaayeen kooxda kubadda cagta ee chelsea ee lumisay liverpool ayaa labaad ku jirta oo konton iyo shan jaanis ee heshay oo waaweyn ah guud ahaan halka jaanisyada waaweyna ooaar ee tahay guud ahaan kooxaha jaanisyada lumyen waa kooxahan laakiin chelsea ayaa ah kooxda ugu jaaniska lumiska badan markii la joogo gudaha brimer leaga marka marosha bujetiin naftiinwaa inaansan iska bedelna ayuuna leeya sida daili meil ay soo werinayso dhan kale kooxda kubadda cagta barcelona ayaa lagu hanjabay markaan in laga saari doono ueva campins leaga sababo la xiriiro xaalad dhaqaale kooxda kubada cagta barceona ee haysato ama ay ku xadgudubtay dhaqaale wanaaga yurube ueva ayaana la filayaa in ay go-aan ka gaarto bisha february marka la gaaro kooxda kubadda cagta ee barcelona iyo sagaal kooxoodo waaweyn ay ku jiraan sida baris st germany iyo manchester city ayaana sidoo kale indhaha lagu hayaa ueva marka kooxda barcelona ilgaar ayaana lagu haaya go-aankan februar ay soo bixi doona kooxo sida baris iyo cityna qeyb ayena ka yihiin maarka ayaana soo warinayso dhankale kooxaha bremier leaga ayaana lagu wadaa markaani inay saameyn ku yeelan doonto koobka afcon ama koobka qaramada africa tartankani wuxuu dhici doonaa inta u dhexeyso janaai saddeo tobankeeda ilaafebruri i tobankeeda erot ayaana lagu martin gelin doonaa marka kooxaha brimer lega ciyaartooy waaweyn oo muhiim ah ayana weyn doonaan sida liferpool inay weydoonto oo kale moxamed saalax manchester united goolhayaha david onana ama andre onana ayay weyn kartaa notingham forest ciyaartooy kale ayeyna qeybka yihiin booly xidiga kaleeto halka chelsea nicolas johnson oo ka maqnaa doona marka ciyaartooy fara badan kooxooda briminleagu ka dhex muuqdo ayayna saameyn ku yeela doontaa hadii xidigahooda koobka african cob avnation hadi aadan sida daily mail ay soo <laughs> warinayso dhanka trnser hadii ayna fiirino kooxda kubada cagta real madrid ayaana markan laga yaabaa inay utixigeliso tiega alkantara hadii ay weyso ama ay ku guuldalaysato daafac bidix kooxda kubada cagta ee pire mugen xulka canada alvonzo davis hadii davis ay waayeen kooxda kubadda cagta madrid waxay u dhaqaaqi doonaan sida egnor uu soo qorayo dhanka kale kooxda manchester city ayaa wadahadala kula jirta toman iyo toddobo jirka kadka dhexe kooxda rivel barad ninka loogu magacaabo kuliya dhi ejivery mancity xidigani aad baa loola xiriirinaya hudhawaansho ayana samaynaysaa iyadoo jelsi ay sidoo kale xil gaar a ku hayso sida romano uu sheegayo qandaraaskiisana waxaa logu burburin karaa aamilyan ity qorsha ayna ugu jira xidigani markaysoo qaat xataawaxay diyaar yin inamugu celiyaan kooxdisa simutaqbaoxdityabqlddatordhanka kale war la yaabl ayaa soo baxayo oo shabakada ut ee sheegaysa arsenaal in laga yaabo si lama filaan inay ula soo wareegto xiddiga qadka dhex kooxda manchester city bernando zilva aa shabakada express ayaanwarkaan sh gs so, waxana doonysaa kooxda kubada cagta e eh, eh, arsenal inay qorsho ku darsadaan xidigani xagaagdamba maadaama milyan lagu burburin karo xili kooxda kubada cagta ee barcelona naftirkeeda xitaa ee il gaar ee ku haso marka arsenal waxay doonaysaa in citymbmbanadi ugudabes kalmansttna meeshaasna u yaqaana ciyaartooyda haddan wuxuu il gaar ku hayaa bnando silva inuu lasoo wareegay xagaag dambe oo conton millyan lagu heli karo sida kispres ae soo daabaceyso dhanka kale koxda kubada cagtaee barcelona ayaa tartan kala kulmaysa kooxaha manchester city saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo qadh ka dhexe volmons anr jir ah iyadoo bab guardiola oo xidigani u aqoonsaday ama uu doonaya inuu soo qaato xili liverpool iyo fullham ay qayb ka yihiin sida monde portiva ae soo warinayso dhanka kale kooxda manchester united ayaana markani kula biirtay kooxaha manchester city liverpool tartanka lagu jiro sixiaxa qadka dhexe xulka qaranka jermal iyo byr mg jos kimig ojir ah una ciyaara kooxda bayer ayna kooxda manchester united liiska ku darsatay xili kooxo fara badan ee il gaaray ku hayaan a ayaana soo werins dhanka kale kooxda kubada cagtamanchester city ayaa u sheegtay barcelona inay bixiyaan lacag dhan milyan hadii ay doonjirkaoneno amh in joogta ay u bedelaan marka masity lacagaha xidigani ee lagu qaadan karna way cayimeen intaani keen ayaabrceport ayaana soo werinsokooxda kubada cagta manchester united ayaana laheegjirka qadka dhexe u ciyaara kooxda leon ran carkg oo abaatanjira in ay soo qaado doonto bartilmaameedyadii suuqa ayuuna qayb ka yahay iyadoo tababaro eregtan sidoo kale uu doonayo inuu lasoo wareego weeryahan markii laga reeb xidigaanihaddamancesternitedlisked a ku darsatay sida ftatrnsfer ay soo warinayso shabakada gool ayaana maqaali ka soo diyaarisay <todic> xaaladda hadda lagu jiro horyaalada iyartooyda bandhiga sameynayaan fa wax walba ayana ka hadleen iyadoo toban shey ee shabakada gool ee dooneysa xiligii krismaska hadda sanadkan la taagnawaxyaab lasoo dhaafoadawaxyaab sanadacrenoox ciyaartoda ay leeyihiin mowqifkooda ayna si guud uga hadleen kliy wnasoo koobi dooajud ilnham bilaabasho fiican ayna a madrd qaataacadrdteku jiro Eber Tisa koobkii kooxda kubada cagta ee u ku -gu guuleysan waaye waayihiis ciyaareed wuxuna doona ymgi inuu kusoo xaliya waxaa xitaa la sheegayaa dhammaan sheekooyinka layaabka ewaxaa ka mid a nin sanadkan wax layaab leh doons iny samyso maadaama horyaalka ee raal madrid ee la ho kooxd anadkani waxaa i inwax layaab embanhig cn jrt xitaa mbembe ayaana la sugaya inuugoaansado ugu dabninisakooxda kubadacagtas reaal madrid xitaa waxaa la sheegayaa in ciyaartooyda sanadkani dhaawacyada aad u badanyay mudnaanta xitaa in la siiway muhiim gavi ayaa dhaawac halis a soo gaaray ciyaartooya farada bard marka waxaa dhacay sanadkani oo xagaagan soo aadanba ayaan laga hadlayaa xitaa in si sax a loo xakameeyo garsoorayaasha xadgudubyada ciyaartooyda y ku sameeyaan xataaa soo qaateen daryeelka ciyaartoda budnaanta la siiyo ciyaartoda marwalba dhaawac kasoo laabt wax badan ayay ka hadleen sidoo kale manchester city io liferpool ay isku haystaan horiyaalka primier leag sanadkani yaaqaadikara savi alonso waxyaabaa layaabka u same kooxdiisa byr lierusan wax walba guud ahaan ayay ka hadleen intaana ayaana kusoo koob gool ayaana soo qores dhanka kale waxaala sheegayaa ninka lagu magacaabo beb guardiola ayaana ninkaani macalin loo geli karo maaha sodon iyo toddoba koobood ayuuna shan io toban xilciyaareed kliya u ku guuleystay macalin beb gardioa isagoo doonay inuu sir alexbrguusan u ka hormaro ayuuna doonaya lakiin hada wuxuuyahay tababaraha ugu koobabka badan markii hadda kubadda cagta loo eego nntbkwuxuu ku qaadaa laba dhibic afartan iyo lix koob xilciyaareed kastaabadhibicaartan koob ayu qaada macnaha laba koob inka badan ayoba xilciyaareed kasta ku guuleystaa marka ninkani cid u geli karta malahan ninka logu magacaabo bebguardola xitaa koobabka ninkani oo ku guuleysanayo waa markii <mimitace> aad ad sabirka ad aad u jeediin <mimitace> waxaa la sheegaya ninkaani in ay ku qaadan kartabo <imitace> n koobabka ilaa iyo waxay ku qaadataa saddex iyo labaatan kulan inuu koob ku guuleysto macnibeb guardiole xitaa waxaa la sheegayaa ninkani in oo hadda ninka labaad oo qaybka yahay koobka uu badan fergusen afartan yo sideed major luc ninkaan sodon iyo shan labaatan iyo sagaal ninka lagu magaca vieri ayuuna qayb ka yahay laakiin hadda ninka ugu guulaha badan koobka kaalinta koowaad ayuuna ku jira soddon iyo toddobo anel toban iyo todobo ninka lagu magacaawo galado shan iyo toban jose afar i toban ninka logu maagalen seddex i toban coloobna laba iyo toban ayuuna leeyahay waayihisi ciyaareed ninkaani lix boqol labaatan iyo toddobo en labaatan iyo todobo

guuleystay sida shabakada een soo wrinugu dambeyn haddii aynu fiirino macalin jos moreno ayaa rikoorkiisa u badbaahdiyay xagaagadantininkaani rkoor aan weliyad la gaarin rmer lgu k same an toan gool kliya ayaa kooxdiisardkaas laga dheliyey isagoo hadda u badbaahdaayaal kadib elierpool kooxda arsenal hadda min toangool laga dheliya marka j rkoorkiisa dhedhel laguma gaari karo labadani kooxoodna way gaari waayeen hadda sida meeshaani ay ka muuqatointaaankusoo koobnawkuo o دنبياتكم بكم اغلى الدونتان والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته